$1 aan ila qaaday oo hada ilmahaaga aasiise bari kamaalan wallahi bila tala ilmahaaga xataa way soo saayaan wallahi tuug gool subaan idin maan tuug la way gudad illa hash wasfi maxaa dakii maad gool la waq qataan dakii maad waxa la qaaday $10 la qaaday oo baad ah tii ku tii $20 baad ah la qaaday oo meelna aan saarnayn oo ku leeyahay waa ku geynaa hadii kale lacag si madala balama badan oo la galay oo balama balana madal nal galay oo na dhaacanshuurta waan il qafiifiyaa wax oo xataa oo ka hadlay waxa kale ma jiro oo waa isku maanayna oo dhahay dib dambo ilaa haddana waa la'aan baan tahay raawalada mootooyinka bajaajka oo halkan waa lambar 4 ay mudaaharaad xoogan ay ku dhigeen ay waxay cabasho ka muujiyeen leasingka lacagta lagu soo kordhiyay sidoo kale waxay cabasho xoogan u jeediyeen ciidanka oo ay sheegeen qaar ka mid ah ciidanka degbuntiida ay taagan yihiin inay ay ka qaadaan lacag baada sidoo kale waxay cabasho ay ka yihiin ay sheegeen xafiisyada dowladda in haddii ay report geeyaan reportkooda aanan la qabanaynin waa kuwa oo halkan banaanbax xoogan ay ku dhigeen sidoo kale waxay sheegeen waxa ay ayaga gaarka ay u tabanayeen ciidanka iyo taraafikada cabashada ugu soo cabashadeedu waxa waaye leysinka ka hadlaa aniga horta waxaan dhib ku qabaa horta qoladan lahaa taraafikada dhib ku qabaa waayo taraafikada waxaan dhib ugu qabaa horta magaalada meel aan marno malaha kama shaqaysan karna haddaan koorso qaadnana meel walba way taagan yihiin marka kii booliska kii militari inta dhan waddaday taagan yihiin aniga hadda kula hadlahay maalinweed waxaa laga qaaday $10 laga qaaday oo baad ah tii ku tii $20 baad ah laga qaaday oo meelna aan saarnayn oo ku leeyahay waa ku geynaa haddii kale lacag si marka ma awoodna $210 ma awoodna dowladdu waxaan u sheegaynaa inaysan arrintaas wax ka qabato oo waxna la qabato $10 aan ila qaaday oo haddaa ilmahaaga aasiise bari ka maalan wallahi bilaa tala ilmahaaga xataa way soo saayaan wallahi oo niyaad ilaahay intaa ka cabsitiin oo ilaahay intaa ka cabsitiin oo lacagtaas baadna laga qaaday ee xawnin waraa ani fiis taraafik inta la igeeyaa ilaahay niyaad $10 ganaaha ogolahay ilaahay $10 hadda waraa meesha ka baxaa ilaahay haddii kale wallahi waa lagu xiraa markii dambena waa la xiray saldhiga liige $20 lacagaa tuuray $20 gacan ku tuuray xoogaa ku tuuray xoogaa ku dhiiday xamar meer mala markar leysin waa dira maxamar meer mala markar sax waay $20 laga qaaday waa lagu dira cashuur $20 shay $10 waa dhiibna meel la mara male wadda gas meel kas waa xirin tahay magaalada shiid waay shaqo ma jirto shay $10 ku wada kiro waay ya afar carruur guriga joogaan hooyin waa joogtaa magaalada shiid waay $20 laga qaaday waa lagu dila ma fahmino ay kasa malo mari kara ay kasa mahoryaan aad taagan booliisaa taagan shay $10 laga qaaday galin ma fahmino shay $10 laga qaaday xoog wa tuug booliis baan ciidan maan tuug la waagadad illa hash wasfi maxaa dakii maad dowlad lacag waa qaataan dakii maad ya laa buqan mudeeq waaye meel mara waaye nanaga cabasho oo xagga leysinka anaga sharci ma diidano laakiin lacagaha baadda oo mar oo baxmureene oo baadda oo nala qaaday aan diidanahay haddaa diidina waa loo xirayaa mbaante mar walbana waxaa laa rabaa $20 oo joogte haddii aad maanta dhiibtid biri haddii lagu qabtan $20 kale laa rabaa haddii kale xabsigaa gelaysa mbaante waxaan ka hadlayaa madaale madaxweynaha guddoomiyaha baarlaanka xildhibaanada waxaan u sheegaynaa baaq dhalinyaradii waddankaa nahay inaan leysinka nala qafiifiyo ayaa u baahannahay ma fahante magaalada jaamaca ka mari la'aanahay askari walbaa kugu qabsanaa mid walba meel walbaa kugu qabsanaa hadda xamarweyn maadi kari waxaa lagu qabsanaa $20 laa rabaa hadda dii lagu soo da mid kalaa kugu qabsanaayo ma fahante magaaladii waxa waa iyadoo saxmada dhiiqa oo biyo iyo rafaad lagu jiro madaala balamo badan oo la galay oo balama balana madaal nala galay oo na dhaacanshuurta waan il qafiifiyaa wax oo xataa oo ka hadlay waxa kale ma jiro oo waa isku maanayna oo dhahay dib dambo ilaa haddana waa la'aan baante marka dowladdu waxaan u sheegay madaxweynaha ugu weyn baarlaanka ku xigo xildhibaanada ku xigaan waxaan u sheegaa inay isbeddel ku sameeyaan insha allah waxaa nalagu haysta waxay tahay in macnaha leysinka lacag lagu kordhiyay waxaan lacag kordhinin maba arkayna buuga lacagaa lagu kordhiyey lesiga lacagaa lagu kordhiyey $27 meelaa lagu qaadanaa wax lesiga oo lagu kordhina anaga mana qaanaba maxaa yeelay waddooyinkii waa jaam meelaan ka shaqeyna ma jirto $15 waa nalaga rabaa dhul walbana biyaa degan ceel khalow mala mari karo
الخلو لما مركر بكار لما مركر دال لما مركر مركا ان ونيو دولدان وابك يا بناب قبل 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 لا بلا يا وا سيدي اوكل ما هو بديباتو هنا تال مركا وحن كحسنين انا لا مكا امنيا يو دولدو كمل دولدو وحن كحسنين الى لعقتاس نجي ديسو او ليسك نجي ديسو علي محمد الشجاع ار ان ان سومالي تي في مقدشه.